soo shaqeeyay raggii aad waqti badan geliyey soo dhaweynteeda oo mataqaanaa odayaal dhalinyarada ah sidoo kale waxaa mahadla ilaahay rabbi soo gaarsiiyey magaalada nabadna isugu keenkeenay wax badan ma rabo inaan mataqaan halkan ka yidhaahdo oo insha allah waxaan rabaa muddo aan dheerayn inaan shir jaceyd qabto shirkaas jaceyd aan uga hadlaayo aragtideyda ku aadan galmudug iyo broceska socda iyo waxaan ka aaminsanahay inaan ka hordhaco ma rabo inaan kudi degana ma rabo waxaan rabaa inaan u kuurgalo aan dadka waraysto xaaladda hadda socotana aan si rasmiya u ogaado markaas wixii aniga ila gudboonna inaan go-aankaas qaato hadalkii ila gudboonna markaas aan jeediyo halkan di waxaan sugunaya waxaweye mahadnaq aniga mahadnaqayo taageeradiina ayloo la garab taagan tiin mar walba waxaan kaloo rabo inaad xasuusino galmudug kulligeen waxaan nahay dadkii ehelka u ahaa ayaan daro galmudug sidii loo asaastay ilaa hadda waa hana qaadi laada sababtu hana qaadi laadana waa cadaalad darro cadaalad darradana waxay ka imaanaysaa dhowr mudood haddii maxay hal gooni hinda kalaala madasho haddii broceska xalaal lagu bilaabana wax xalaala oo nadiifa oo dadku ay ogolaadaan inay rabaan baa ka imaanaya haddii xaalan ay ku bilaabatana ma hana qaadaysa sidii hore bay u dhacday anna waxaan ugu bahanya inaan isku dhiirogelino isku boorino xildhibaanadana waa ehelkeena waa dadkeena in lala hadlo qofkii fursad u leh in siyaasadda isqabsiga iyo khilaafaadka meel laiska dhigo marka hore la hormayo muhiimadda la siiyo si galmudug loo dhisi lahaa sababto a galmudug waxaa u baahan inay ka faa'idaystaan maamulkeeda oo annaga nooga baahi badan waa dadka maatada ah oo ninka caruurta dadka ku nool galmudug oo ayagu a maamul kale iyo meel kale